Dowladda Jarmalka ayaa Khamiisii 1-dii bishan shaacisay inay joojisay guud ahaan ka qayb qaadashada tababarkii iyo taageeradii ay siin jirtay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Jarmalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa lagu sheegay in gudaha Soomaaliya laga saari doono bisha Maaj ee sanadkan 10 askari oo tababarayaal ah, kuwaasi oo u dhashay dalkaasi, taasi oo ka dhigan in Jarmalka uu soo gabagabeeyay howlgalkii uu ka waday Soomaaliya 2010-kii ilaa 2018 ayuu waday tababaro iyo taakuleyn ciidamada militariga ah ee Soomaaliya. 2010-kii ilaa 2018 ayuu waday tababarka iyo taakuleynta ciidamada militariga ah ee Soomaaliya. Hadda waxaa noo muuqata in ay wax walba ku laabanayaan meel fool xun, sidaa darteedna waxaa joojinay tababarkii aan wadnay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, horumarkooda si gaabis ah ayuu hadda ku socdaa, waxaana keentay dhibaatooyinka ka taagan dhanka siyaasadda iyo weliba hay'adihii dowladda oo heerkii loo baahnaa uusan gaarin dhismahooda. Waxaana sidaas Reuters u sheegay Segel oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka. Dowladda Jarmalka ayaa waxay ka mid tahay qorshe midowga Yurub ee uu ku taakuleynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo magaciisa loo soo gaabiyo AUTM. Jarmalka waxa uu bilaabay tababarada sanadkii 2010-ka, xilligaas oo dowladda Soomaaliya ay dalbatay taageero dheeraada. Mahad Xasan Cabdi, Mahad Tawakal, Muqalbahiya Xurta ah, Star TV, magaalada Muqdisho.